waxaa la yidhaha insha allah maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay soo baxay aqoonyahan amba siyaasi miisaan culus insha allah. Hadaladan uu yiri insha allah aan falqeyno oo aan try garayno inaan tala siino. Marka ila daawada xilligan inaynu gorfayno waxaa barnaamijka marti ugu ahaa Cindiruus Maxamed Afsagaaro oo wax gorfayday. Soo dhow marka hore. Arunsan saad. Dhow. Horeen waxaad warbixin naga siisaa shirkaasi Muqdisho ka dhacay iyo ujeedkiisu waxa uu ahaa. Runtii ka falanqayn siyaasadeed kama gelayo. Waxaan ka gelayaa anaga kasoo jeedo ka dhashay beelaha uu shirkaas saameynta ku lahaa. Waxay ku noqotay arrin mufaajica ah oo aan lagala tashan. Haddii aan lagala tashanina meeshay ku dhammaanaysaa laga bilaabo. Gabooyin markii la yidhaahdo way kasii ballaaran tahay. 38 reer gabooyin ku madaysan ma dhibaan hal bidu ka yahay lafu kasoo galaya. Laakiin maadaama arrintu ijtimaaciyan tahay gorgaarta marka inta kulmiso annaga wax walba aan yeelnay war ma dhibaanu isu taga. Arrinta noocaasaan rabnaa walaalaheena tihiin muxuu ahaayeyto wixii laidinka galaa laidinka magayaa marka waxyaaba marka dadkii arrinta shaqada kulahaan ay lug ku lahayn siyaasiyiinta xogihii guud ee xisbiga USAID Somali Roots ay ku lug ku lahayn guddoomihii ururka ambaasadoodaaka shaqo ku lahayn siyaas marta odayaashii dhaqankood dhabta ahaa deegaanadii usi density usi kala bidan lug ku lahayn ayaa makhaayada ka bilowday. Okay, makhaayada Minneapolis ku taalay, makhaayada London ku taalay, makhaayada jiray maaha labo Soomaali ma jirto qolo gabar suldaan looga dhigay iyo boqor. Gabarna waa noo ogaasad caana lagu shubaa inaan lakama tixgelin. Gabar kale ta boqorada laga dhigay inaan lakama tixgelin. Gorgaartaha marka arrinta wada qolada ay gabar boqorada u tahan rabaa in la helo mise nusaatiyintan la dhahay leen bondifafku waa nuse. Markaan yara daawanay qodobyadu ka hadlay insha allah waxaan jeclahay inaan ka hadlo qadiyadan sida u dhacday. Maayna anigu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee arrintan wax ku oga. Aniga laftayduna waxaan ka ahaa dadka mucaaradka markiiba soo guuday markii ugu horreysay arrimahaas ay dhaceen. Marka bal ila yara daawada siday u dhacday, gabadha keentay, arrintani siday isku bedeshay markii dambe. Marka soo dhawaada insha allah. Maanta haddii aniga isirkayga ani awoogay maanta dhashay iyo maanta aan wax awoogay aabahay wixii lagu soo koriyey wuxuu ahaa waxaa tahay ilaa run baa fiican ima dareen laa ima qarin waxaa tihiin niman ma dhibaana isirkiinu lagu wuxuu galaa marka la raaco wuxuu galaa reerka la leeyahay ma garanaysaa hawiye hooyadiina waxay ahayd isirkeedu ku yimid gabar daaroodo dhubahantay ka timaadeen isirka aabihiina odayga biyaha la tirsaday nin hawiye aad ka timaadeen bahayd hawiye waa lix oday baana lagu yiri lixdaa oday odayga ugu yaroo markaa gargaarta ah ayaad inuguna kasii ficirtanta gargaarta shanbu u baxay cunadkiisi baa tiin baa lagu yiri solkay niyo wixii halgama waa halgamkiisi laakiin dhalashadu waa dhinaceedii ma fahmaysaa dhegadeeg ma guraan nina dhaladki kama tago maanta ninka masudhariye markuu aftirsado gabadha tumaal aftirsato inaan ka hawlo aftirsado de isku meel kuma soo dhacna laakiin aniga martan aftirsado de inamanka ma garanaysaa karinna hawiyeyo ma garanaysaa ayay dadkaasan jafis dhahnaa maxamed gargaartii maxamuud gargaartii sidcis gargaartii daama dadkaasan isku aftirisna maxaa lagu yasay de google dhigo sababta la yeesay aniga google baan dhiganaya maxamed gargaarti ma aha hawiyo dhan akuli xaq hadaan jannada galana way iga soo saarayaan reer waa luwan ku haysanaa waa sidaas ma ka bixin gabooyinimadii ee laakiin ee waxna waa qadiyad waxna waa dhalasho anu dhalashadiidii isirkaydii ayaan sheegta waanan ahay gabooyinimadiina ta imaadayaalomaya gabooye su-aasha la weydiin diin doonaa gabooyinimadaydina san inagu halgami jiran ku halgamaya waayo meel nagu kala tegmana inaan yaab tigi baana cabdulqaadir yarow waa nala jooga guddoomiyaha waxa la yidhaahaa midnimada gorgaarte say u bilowmatay sheekada ma nagu yara sheekeyn kartaa marka ugu horeysa arrinta hase yeeshee hadda sababta ay u dhacday arrintani waxa weeyaan waa wax aad iyo aad muhiim u ah in dadka loo sheego
أنا أسير أسوق أي أي دعدي مالين معلومة كم بذا إن أو إسوع عين إن دلنا أو مارت اللي رادو عباس محمد عربي وأد ولا تقارن أنا جو مال إسكفردية مركز سوير عم هو حجرة إن أرنو عاسة جبر اللي رادو عندي كل قال أو مارت إن تري أنا جو حنا هاي جبر محمد جرجاتة وحنا لرد شيء محمود جرجاتة أو أه مثلا هراء دامة شيء ده كاس صح وانا هلو ماركا ان walaalnimadii di an an maxay cadeeyo an halkan ka sheego in ay dadkaas aniga ila dhashay marka iyadu markaas xaqiiqatan gabadhaasi ma aysan raadinayn sidan oo kale in aan sameeyno iskaashi qoseya walaalnimada ma aysan filay laakiin waxay kaliya oo dadka u sheegaysay YouTube ka sheegaysay in ay tahay gabar asal ah oo maxay hada actress leh oo aan ahayn maxay hada wax lagu sheegayo ama dadka la leeyahay waxay ka tirsan tahay qabiilooyin maartay la haybsooyay waxas markii aniga ay soo waceen dhalinyaradu ay yiraahdeen arintaas ay jirtay anuguna waxaan idii waa run oo waxas waa wax jira oo ila iyo waligeen aqaan anuu xamdi ma oqoonin abeedna ma oqoonin madhibaankuna sida ay u kala baxaan ama qabiilada ay kala yihiin xitaa anagu ma aanan aqoonin laakiin waxa ogaa kaliya madhibaanku inay soo tirsadaan maxamed gurgaatana iyo anagu aan iskaga soo dhacno odayga 17-aad markan anagu abtirsado sax odayga 17-aad 17 oday kadib waan isku soo dhacnaa aniga ninka madhibaanka taa waligaa waan ogaa taas ayana keentay in aan bilowno mashruucan hadda socda ee hadda guusha maraya meel wanaagsan oo guul ah hadda maraya sida ay ku bilow arintan gurgaarte waa arrin ka bilowmatay social media maaha arrin siyaasad aan badda siyaasiyiina ay soo dhex galeen amba ay bilowbeen may ahayn arrin dad doonaya sida xildhibaano amba wasiiro amba dan gaarow leh doonaya qadiyadani suldaan dhaqameed amba waxaa la yiraahdaa dad cuqaal ah oo arintan ay ka bilowmatay may ahayn qadiyadan waxay ka bilowmatay social media ha qadiyadan waxaa bilowbay gabar la yiraahdo Xamdi Galkacal oo baaraha bulshada waxaa la yiraahdaa ka hadli jirtay qadiyadaha gabooyi qadiyadaha midgaan qadiyada dadka la yeeso dadka laga tirbiday Soomaaliya u taqaanin magacyada soo lan waxay gabadh heegana gabar markasta oo diyaarsan inay dadkeeda ay horumar ay gaarsiiso maalin kamid ah maalmahaas ayaa waxa dhacday in gabadhaas iyadoo dad Soomaali ah ama dhalinyar badan oo Soomaali ah isku tageen ay cambaareeyeen ay kala daaleen oo dhibaato badan ay kala kulantay baalaha bulshada in ay ka hadasho ay tiraaho anagu waxaan ahay gabar ma dhibaana gabar waxaa la yiraahaa waxaan ahay anigu gurgaarta baan ahay gabar hawiya baan ahay aniga dadkan aniga laangaabi moodiyaad anaku adeer haddana ma dhibaanahay anaku dad hawiya baan nahay dhalinyartii markay isxilqaameen waxay ka soo amar qaateen markaa in maadaam anaku walaalaha yeegay ma dhibaan aan ku qaldannay oo intaasoo qaran aan qalad ka geysanay oo waxaa la yiraahaa oo magacan gabooye uu madalad ba yahay oo waxa la yiraahdaa ninka soo meel uu ka yimi inaan aanu intan oran lahaa aanu doodi lahaa ummadaas oo dhan bal marka hore ninkan anigayga jira madalada gabooyi aan cafis aan ka dalbado oo walaalkay aan soo cishado waa shir ballaaran oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho isla markaana lagu gobol xaarayo xaalmarinta beesha Maxamed Gurgaarte oo waqti hore godob laga galay aan wali si dhab ah looga xaalmarin shirkan way ka soo qayb galeen odayaal siyaasiyiin dhalinyaro abwaano iyo inta badan hadorka bulshada ayaa aad la isro dhiraaniriyay sida ay biyo kama dhibcaan u tahay in aad loo xaalmariyo beesha Maxamed Gurgaarte oo waqti hore godobtaas laga galay odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay dhinaca kale waxay tilmaameen in si loo gudbo godobtaas la galay ay muhiim tahay in wadajir loo xaalmariyo beeshaas Saciid Maxamed Bashiir afayeenka gudiga midnimada Gurgaarte hawiye oo kulanka furay ayaa ugu horeyn faahfaahiyay ujeeddada kulanka
waxaan rabnaa inaan goblo kala sameyno oo inaan Soomaali u dhan isugu keenno in dadka bahda dadka dhulkaan oo dhan isugu yimaadaan in walaalihii Maxamed Gargaartay muddadaas dulmku ku jiray ama dhibaatada ee sheeganayay aanu raali gelin ka bixino shirarka naguntaas weey muhiimadda iyo ujeedadaana hordhac waxay u yihiin in laga raali geliyo lana xaalmariyo walaalihii dulmiga inta ku jiray ee dhibaatada iyo dhibaatada uu jiray waxa kale oo soo haray waxaan rabnaa fil munaasabada inaan uga faa'iideysanaa arintan in aan gudi ka dhex qabanno dadkan isugu yimid ee qiimaha badan ee maanta arintan isugu yimid gudigaas oo qaybaha kala duwan ka koobnaa doona ujeedkiisuna tahay in ay sii wadaan halkan ka sii wadaan barnaamijkan aan soo wadnay waxaan kale xusid mudan in hawshaani ay ka socoto dal iyo dibad dalka dibadiisoo dhan dad badan ku jira oo gargaartaha u yahay in arintan wadaan gudahana laga wado ujeedada iyo hadafkuna ay tahay in la suuliyo arrinka noocaana lagana shaqeeyo midnimadii iyo dib u midowgii walaalaha gargaartay in laga shaqeeyo ayay arintan ugu weyn tahay dhinaca kale odayaasha iyo madaxdii kale ee shirkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood isla gartay inay muhiim tahay in laga gudbo dhibaatooyinkii markii hore keenay in beeshaas lagu gacanbidixeeyo isla markaana waxay tilmaamo ka bixiyeen sida dhibaatadaas loo gudbi karo xoolihiina iyo midnimadiina iyo walaalnimadiina waxay ku xiran tahay inaan awala ilaahay cafis weydiino marka labaadna walaalaheenna aan u hooyanno aan tacsiyo u dhigno aan gabdhaha ku darno wax alle wixii lagu caayo laga xaal mariyo markaasaan dhibaatada ka baxaynaa insha allahu tacaala waxaan rabaa inaan hoosta ka hareeqo adduunka cadaawadda ugu daranay inay tahay midda walaalkaa kuu geysto faquuqa ugu xun oo aan laga samri karinin waa midka walaalkaa kugu sameeyo sidaas awgeed waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya arrintaa in laga gudbi doono walaalaheenna aan si fiican u xaal marin doono run ahaantii waa la xaal marinayaa walaaleen waa la xaal marinayaa waxa ugu weyn ee dad bini aadana lagu qanciyo ayaanna ku qancin doonaa adduunyada diin waa la ysku sooca midabna waa la ysku sooca luuqadna waa la ysku sooca intii midna kaba jirta halka midda ka jirtaahi waa mid ijtimaaciya waxayna u baahan tahay si ijtimaaciya in loo xalliyo waxay u baahan tahay in mujtamacu uu ka faa'iidaysto wixii hore u dhacay oo akhtaa ah akhtaadaasuna kuma eka qolo keliya waa midda annaga dhanna galaafatay dadnimada yadii baabi'isay ummado kale inaan magan u noqonno keentay naga dhigtay dad aan isku filnayn oo had iyo jeeraale ummado kale gacmaha u hoorsanay marka waa mid u baahan inaan si guud uga fakarno wixii naga khaldanna aan xallin runtii gabdha in laysi siiyo inkan laysi yeelo inkan laysi yeelo inkan laysi yeelo waxaa ka horreeda horta in lays daaweeyo oo lays cafiyo oo walaalo noqdo waana la yahay oo wixii ba'ay la dhammeeyo la dhammeeyo oo la xalliyo kadib gebangebada ay noqoto gabdho iyo wiilal ayaan isguursaaba in annagu siino uma baahna annaga kale celaynaba saraan gabdhaya gabagabadii shirka ayaa waxaa la isla gartay in guddi gaara loo saaro soo dhammaynta dhibaatadan ay tirsadeen beesha Maxamed Gargaarte isla markaana shirarka kale ee kan xiga lagu dhammeeyo dhammaan cabashooyinkii jiray ee beeshaas maanta waa farxad waxaa dhacday gogol farxadeed waxaa dhacday caqli hurdo kacay waxaa dhacay dad ismoogaayo isxasuustay waxaa dhacay in Gargaarte dhibkiisa dareemo haddee suugaanta waa maqlayseen kala nooca ahayd isma geynoo la guursamaa gef waaye maad wax garatiina aa Gargaarte intaan Maxamed aynu isyiri Maxamedna intaasaa u daawaa haddii aan la qadiraahu gubasho uu imaalahay oo qodiisu uga fantasay lahayna way soo socotaa guddigii ka shaqay lahayaa la qabtay ragga inta taagan ood u jeedana culumo leh oo caqyaar leh iyo inta maaragtay qalbiga kala jirto imaamkii mandaqadan ugu weyn yahay imaam Maxamed Yuusuf Cali imaam isu ugu weyn yahay gubashaasaa la isugu imaan doonaa maxaad Gargaarte maslahay maxaad Gargaarte maslahay ma moogitii la soo maaya maxaad Gargaarte maslahay ma moogitii la soo maaya okay way amma su'aasha labaad waxa weyn hadaba waxaan ilaahaa odayaal baa waxay ka soo hadleen dhaqameed waxaan ilaahaa xamar
ما قرتي تقريبا أفر بلود أم شل بلود كهر وحلي راه وضدك بلوبي هنا عكس الصمية كبعدي وحب بلومتي هنا حفلة دادوك لقصة مية إنجليز كيا مال كستا ما قرتي إنجليز كا وحلي راه ما كده بحتى سومالي سوق قاعدي لنا عبور ما سومالي لان أو يمكن دوانا اللي هي وحي مرة سايلايو بوت لان إلى يقولمو أوكي الضد با أقونيان أيا أم بسياسي بوحي كليهين أو بيشة مديوان كترسن وحالي رها أنك وحالي رها قد يدن قرقارتي وضيات لقميد وعرنت اللو قد بي وحكو أغمتشرتو وحالي رها ضدكي سياسة داهايد ما لو قد بي وحالي رها قد يدن وحا وضع وحالي رها ضد كسو تشيدا لنعا قلمودو إريداس oo nimanka asina guriyaha ay way qaanaan waxa mid adeega midloodka ah adnin aanan aqoon bayno keenan marka aad u arimaha sawga jawaabi kartaa ay dadkaas yiraahdeen horta waxa weeye walaal arintan horta haday siyaasad tahay sax ay fashil milahayd ba marka ninkii asagoo siyaasiya arin dalasho in laga la sheekeysto ninkii doonayay arintaasi ma dacaysay iska iloobo sababta waxaan haday siyaasad gali lahayeen horta marka waxaan ururna ma aha xisbina ma waa heer sax erna arimisa ma go'aamiyaan urur aniga adiga furan karna kaliya furan kara xisbi kaliya furan kara kala horta xisbi loo wasiima marka cidii sidaa ku fakaraysay horta dib ha u noqdo fikirkeeda horta iska ilow sax soo haray oday kuma jiro sax way dhalinyara bilowday laakiin dhaqankiiba gacanta u galiyay صح واحد أكتر هاي مركي من يابلس لغو قبطي شركة وضياشي دقن كهوية سويمت نيكي سلطان كقرقاتي أها ما دام محمد قرقاتي كعورت سيهي وحيري ولالكي ما دام ويمت عنيك السلطانة دي وعيقتر صح سلطانة دي وحكو ريجي ولالكي كعورت سنهي بكو ريجي أساقو انتي وحيري لكن ما دام محمد يمت ده انتي هزو جيكتور دان يران بين نقضي محمد قرقاتي وقيسيين لهاي قعانتي ديقيدي وانيمن لقو يقال قعانتي ديقيدي وانيمن نيمن كي مرمان ميتيو دلئي وانيمن مريد كي ردان لقا قم ماقاي وانيمن قلبيت كاد دقيو مدق هريرتيز وان من مهيقانه مال والبابا جوغا قاريال وعان يوحي إليهن دمر وحقو بابش وقيد وين الله حرصدقه هل عقو بادلي واسنقب بودد دار ايو درمان أردك دار ايسا oo seeladii lagu xiro suunkii lagu giijiyay waa wada goray aroortii kaco tahanti guuxaya waa go'da dhalo ilmaha gurada loo saaro waxba gabaygu iyo wiila tagine waxaan ku soo gaabshay waa duulan la goyn karin iyo heede haween jahoradiisii intaas labaas daqiiq suugaantan u qaata een maxamed gorgaate geed ma qariyo niman geed qariyo ma ahayn waa tan leeyahay waa niman wada mahiigaan oo meel walbaba jooga galbeed kaliya ma dega waa niman meel walbaba jooga ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu oo ka tibay in maanta gorgaate isu yimaado wax kasta oo dhacaana xagga rabbi ayay ka ahaadaan awooddiisa laakiin shaydaan ka shaqeeyo arin shaydaan ka shaqeeyo soo dhawaada maalintii maxamed gorgaato oo baxa asagaa boqortinimada lahaa gorgaato boqortinimada asagaa lahaa ilaa asagaa curadaha gorgaato ma taaban marka waxa gorgaato ka badbaaday waxay ahaayeen
inuu sadanadii maxamed iska lahay aynan taaban caawaan wareeji doonaa haddii alla yidhaahdo gorgaataha kalow inaan wareejiyo ma ii idanteen curad iyo yaraan iyo dhexaan ma ii idanteen haddaan wareejin doonaa ma bilaabin boqortinimadii gorgaate maxamed gorgaate ayaa lagu wareejiyey caawa annagoo maxamuud gorgaatana waan wareejinay gorgaataha kaloo dhaba ku soo dhowaaw suldaan allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar walilaahi towfiiq sax isagii baa ku wareejiyeen waana hawl dhaqan sax hawshii camar baa loo wareejiyey waxa ay ka bilaabatay oo bilowday oo hor moodayay garaad cagay oo ah garaadka garaadada kamid a reer muqdisho oo mudulood ah sax iyo sanaadiin kale sax waxaa shirkii ugu horreeya ka qayb galay guddoomiyaha guud ee beesha habargidi professor shashirwac sax arrintan horta arrin caashuun ku adina ma ah qof walbaba meeshiisa uu ku fahmay wixii la galay inay khalad ahaayeen waa dambowneeyey ilaahow naga cafi adunkuna ina cafiya adunkuna cafiya anigu afka magacay ku hadlahaya iyo magaca golaha aan hogaamiyaha u ahay waxaan idinka dalbanay inaan idinka cafinayna waxaan rabnaa inaan cafitaan ilaahay baa noo gartay inay sidaasi dhacdo oo maantay iskugu nimaadno annagoo cafi dalab idinka ah haddana inaan dareenno xanuunkaas oo mateen waxaana hubaa inaad ku soo gudubteen kartidiinna iyo awooddiinna ee aan waxba laydin hambaysa cidda ugu weynee maaragtay wax laga weydiiye gorgaatana waa imaamka hiraab sax waxaa amray gogoshaan hadda la qabanaya muqdisho imaamka hiraab sax waxa uuna sheegay uu ballan qaaday in uu wax walba uga degayo isagoo xataa imaam ah oo maxamed gorgaate ku wareejinaya sax wuxuu ballan qaaday shir dambe oo uu leeyihin beesha hawiye oo aan maxamed gorgaate ku jirin in la qaban karayn uu xaaraan ba yahay sax meeshaa marka uu imaamkii hiraab joogo guddoomiyihii guud ee beesha habargidir uu joogo garaadkii garaadadii ay joogaan cid hiraab ahe ka maqan ama hawiye ahe ka maqan aanay jirin in la yidhaahdo dhaqankii looma geynin ama beelgaar ahaa wadata arrintaas sax isugu yimaadeen waxgaradka salaadiinta iyo imaamyada ugaasyada dhammaan beelweynta gorgaarta hawiye oo maanta ka dhacay muqdisho ayaa lagu iclaamiyey gogol weyn oo lagu xaalmarin doono walaalaha maxamed gorgaarte madhibaan kaasoo la filayo inuu qabsoomo 4-da bisha 7 sanadka 2020 dhaqankii halkan ka hadlay ayaa isla meel dhigay in gogoshaasi ay tahay mid muhiimad gaara u leh ummadda soomaaliyeed gaar ahaan gorgaarte hawiye gogoshan oo qiimaha maanta qiimaha badan oo halkan lagu dhigay waxay ka tarjumaysaa midaynta ama isu imaanka midnimada walaalaha gorgaarte hawiyo inay isugu yimaadaan ay ka wada hadlaadaan arrimaha iga quseeyo dantooda karaamadooda sharaftooda cizigooda ixtiraamkooda wixii yaro yaro qaladaad oo dhaca ee meesha laga tuumturxan bixiyo mar haddii dhaxasu naga dhaxayso mar haddaan isku aabannahay mar haddaan dalka iyo dadka naga wada dhexeeyo waa inuu wixii sharci khaldamay maanta sharci islaamka iyo dhaqankeena suubanba waa in lagu dhaqmo hadda kadibna waxaan rabnaa inaan ummadda soomaaliyeed u caddayno hawiyaha shiraayo maxamed gorgaarte ka maqan inaysan dhici doonin walaalahood beesha hawiyada uga jiri doonaan dhaqankii ay ka mid yihiin duubabkooda duubabka hawiye yihiin maanta oo imaamkii guud ee kolla soomaaliyeed kolla gorgaarte hawiye imaamkiisii guud
oo dhaqankiisii gurgaataha weeye iyo waxgaradkiisii garba fadhiyaan maanta mar haddii lagu gudoominayo madashii guud oo lagu asteeyay 4-da bisha 7-aad 2020 anoo ku hadlaya codka walaalaha maxamed gurgaate ee madhibaan garaad ee ir soomaali waxaanu gudoonay in goosha mar labaad in aan mataqaanay u diyaar garowno qaladka ugu dambeeyay ee haddeerta jira ee sababtiisu ay haybso aan wax laga saarayo wuxuu ka dhacay gobolkan ku dhashay anigu buuhoodle cayn baa haddeer laga sheegayaa geedaha la tilmaamayay iyo meelaha la leeyahay guryaha laga dumiyey midmid baan u garanayaa fariin waxaan halkan u marinayaa dadka iyagiiba halkaa degan ragaan wada dhalanay iyo waalidkayba halkaa degan iyo walaalahay waxaan marinayaa qaladkaas fartiinta waxaan hawada u marinayaa iyo miidiyaha war qaladka ha la saxo adeerada iyagu saxa abtiyaasha iyagu saxa walaalaha iyagu saxa waa wada leenahay deegaankaas ninna marti kuma aha manin sabraloo ku degan waddanka midna ma jiro waa isku fac beelaha halkaa degani waa si kale fara badan yihiin imaamka guud ee beelaha wiye imaam maxamed yuusuf ayaa soo dhaweeyey shirkan la iclaamiyey isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey ogoshaan wanaagga badanna ninka dhagay haddii alla yidhaahdo soomaali waa hogaami karaa iska dhaaf gurgaate marka waxaan rabnaa dibadda iyo gudahaba shirweynaha dambaan si fiican uga hadli doonaa gogashaasna la calaamadeeyey waa waafaqsanahay shirkaasna haddii alla yidhaahdo aanan ka iclaaminay ha la keeno xamar gogashaan ha la keeno gurgaatana ha isugu yimaado walaxtuul iyo saxiix lahaana ku kala qaadahayna haddii alla yidhahdo iskula dhaqanno wixii hore o dhan dhaqanka horena godaan ku ridnay waanta gurgaata waa mid saasaad ogahaysiin dibadda iyo gudahaba ugu dambeyntii murtiid ayaa laga soo saaray shirkan waxaana warbaahintu akhriyey afhayeenka midnimada gurgaartaha wiye saciid bashiir maxamed waxaa shir isugu yimid dhaqanka gurgaartaha wiye oo ugu horeeya imaamka gurgaartaha wiye imaam maxamed yuusuf iyo dhaqankii gurgaarto oo dhan waxay ka soo saareen bayaan guud shirkii maanta ka dhacay magaalada muqdisho ugu horeyn waxa ay iclaamiyeen shirweynaha midnimada gurgaartaha wiye inuu qabsoomo 4-da bisha 7-aad 2020 golaha dhaqanka gurgaartaha wiye waxa ay si wada jir ah u ansixiyeen una hirgeliyeen guddiga farsamada oo ka shaqaynaya gogol xaarka iyo gogol dhigga shirweynaha midnimada gurgaartaha wiye oo lagu xaalmarinayo walaalaha maxamed gurgaarti oo uu gudoomiye u yahay gudoomiyaha garaad xuseen garaad maxamuud garaad cagay goluhu wuxuu dhammaan ugu baaqayaa salaadiinta soomaaliyeed inay ku wada noolaadaan nabad iyo wadajir waxa ayna ka digayaan mataqaan dagaalada iyo gacanka hadalka iyo shaqaaqada ka soo cusboonaatay gobolka degmada buuhoodle ee degmada werwer waxayna leeyihiin goluhu waxay leeyihiin nabad ayaan ku baaqaynaa dadkuna inay wada noolaadaan weeye oo wada noolaansho lagu wada noolaado intaas ayuu ahaa bayaankii maanta aanu ka soo saarnay imaam maxamed yuusuf cali imaam imaamka guud ee gurgaartaha wiye ayaa ku saxiixan maxamed qays xasan maxamed oonkeeb waxa aan sheegayaana waa wax social media yaalla waxaan anugu abuuraya ma aha sax marka waxaan jeclaan lahaa dadka walaalahayna daawanayaan inay factiga marka hadda madaxda reer galbeedka iyo la baarayo hadda george bush oo kale waxaa la yidhahdaa saan iyo saan uu yidhi xaqiiqdu maxay tahay hadalkiisi baa lasoo qaada sax waxaan rabnaa inaad dib u baartaan odayaashii hawiye iyo odayaashii gurgaate iyo odayaashii hiraab ee arrintan ka hadlaya cidda hiraab u maqnayd ama gurgaato u maqnayd ee aan loo gaa sax waxaa ka maqnaa ugaaska cayr isagana waxa u tala dhiibtay imaamka hiraab markii imaamka hiraab joogana ugaaska cayr loogama baahna booska sababtoo hiraab hoos yimaada sax marka anigu ma garan karo walaalahay siday u fakarayaan laakiin waxaan kula talin lahaa si xalaal ah oo wanaagsan oo islaamnimo ah oo wada dhalasho ah oo waxgarasho ah oo isu soo dhaweyn ah oo xaq ah oo wanaag ah inay u fakaraan laakiin aniga layma weydiin aniga laygama tashan anigu ma ogeyn anigu uma jeedin hebel ma aanan arag waxaas ma shaqaynayaan imika waxaa jira dad saa ku sheega horta inaka siyaasiin bayn haysata iyo weerar siyaasadeed ba arrinta dad siyaasadeed ba imika fargelinaya oo wada marka waxyaabahay leeyihiin waxaa ka mid ah markii horena waa la takooray oo ma dhibaan ahaan baa naloo takooray
وحال إراها أنت عصر صلى الله عليه وسلم مغنين ما أنتنا هوية وحدونا يا إنو تكور كي متكسي دران نوكينا أو أي أي تهي إنو قبلو وحال إراها وقاسي نوغوليقو أو وحال إراها بقو كسي وين بيمكا أنت يا إسلاحايا وحلية أيا إمكا وحابة كينا بمتكسي دران أناكو رقد وچوغنا أو تاغن أيا قبلو بقرر لغا يا وقاسي لغا يا ليه بدومي ومكا عدتا وحاكور لها ويا عدنان horta waxa weeye waxaan aanu jeclaan lahaa maanta in dadkan daawanaya ay si fiican u dhageystaan arintan jawaabteeda sax horta waxaan gudi dadkii gudiga ahaa iyo dadkii la shaqeynayo anigu dadkii la shaqeynaya kamid ah annaga shaqeynayada ma aheyn inaan cid boqorno iyo inaan cid xil saarno sax shaqeynayada waxay ahayd inaan dadka walaalaha isu keeno arintan dhaqanka gacanta u gelin sax walaalaha waan isu keenay arintan dhaqanka u gelinay waxaan u gelinay dadkii shaqada u lahaaban gacanta u gelin sax inagu horta arin cid aan boqornay iyo cid aan tala u dhiibnay iyo cid aan ka wada tashanay arintaas ma jirno shaqo noo taalna ma ahayn sax waxa weeye markii arintanu ay dhacday gabadhii arintan bilowday yaa gabdha jiraadeen boqorad baad noo tahay sax inagu horta gabdha is boqoray oo ayagu walaashaday arin aan samaynayna ma aha gabdhuhuna xaq way u leeyihiin inay iswalaashadaan oo qof madax ka dhigtaan xaq bay u leeyihiin sax arin guddoomiyay ma ahayn arin sameeyana ma ahayn annagana ma dhibaan ay boqranayaan iyo cidda cid u dhiibanayaan shaqadeena ma aha annagu dhaqankii hawiye ma nihin waxa aynu cidii loo boqrayo ma dhibaan waxa shaqul kule beeshi ay xaq ugu lahaayeen inay ama ay boqorto ama ay wax u dhiibto waa beelweyn taawiye shirkadeedu waa raamanya sax annagu suldaanka markii la dooranayna dhaqan baa doortay oo xilka ku wareejiyay sax gabdhahana gabdhaha doortay oo yiri boqorad noo tihiin ugaasiyad noo tihiin gudoomiyaal baad noo tihiin gabdhaha yiri sax meel annaga aan dad ku calaamad saarnay ama aan jago ugu dhiibnay ama aan jago uga qaadnay ma jirto manageri doonto wadaba socday shir ka dhacay magaalada Muqdisho isla markaana ay isku calool xaaranayeen laba beelood oo walaal ah ayaa ka dhacay magaalada Göteborg ee dalka Sweden ujeedada shirkan ayaa ahaa cadaalad sinaan wax wada qabsasho iyo isafin waxana ka soo qayb galay odayaal haween culimo iyo dhalinyaro kuwaas oo ka kala yimi wadamada Norway Ingiriiska iyo Jarmalka Sinjiyada Maxamed Gorgaarte Hawiye Irir Somali oo maanta xafladan ayaga loo dhigay dartood si loo xaal mariyo si ay noo cafiyaan walaaluhu waan la dhashay waan wada laadnay mar hadii leesa la saan lees ma fiicli karo magacaan Maxamed Gorgaarte waa beelweyn oo culays badan Maxamed Maxamuud kala ma yara ama daama gurgaati kala ma yar runti kala ma yar Ilaaha qaniga qaad raxmaanka ina abuurtay dhamaantii isku keenay in badan waan su'aal gamayay in badan waan lahaa Soomaaliye waan simanahay isku dad baanahay isku dhig baanahay isku mid baynu nahay maxaa lay faquuqaya waayo anigu haddii adan dhaho calaashan wax shan boqol sano ka hor ayay ahayd wixii magaranaysa dhibaatoodu dhacday anigu baqti ma cunin mana arag meel lagu cunay aniga qoyi baan ka imid qoyina baqti kuma cunin laakiin sheekada waxa la sheegay in koonfur ka dhacday sida daraadad intaas oo meel baan soo maray aan soo jaran qurbaha ku soo galay waxaan soo maray bad waxaan soo maray saxara waxaan soo maray rafaad dheer markan haddana meeshii imidan siri magacii xumaayay daanburku lagu gudhiyay maanta waad ka tagtay qurbaad ka sheegay wuu siigaaga si horeeyaaba oo wal chaashaambadii wali way dala socotaa marka walaalahayga meel kasta joogtaan waxaan leeyahay anigu waan is ogeyn awalba inaan Maxamed Gargaarta nahay dad magaranaysay hawiye kamid aan nahay wax badan aan noo qabsoomay waxaan noo qabsoomay laba shir oo kala duwan oo Muqdisho ka qabsoomay kii saddexaadna waa kan caawan u taaganahay midkii kuwa kale ka dambeeyana waxay ka dhici doonaa insha Allah midka ku soo xiga waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco magaalada Minneapolis dalka Mareykanka bisha koowaad ee sanadka 2020ka sidaasaan ilaahay ka rajaynayna ilaahay idinkiis laakiin waxaan anaguna ballan qaadaynaa ilaaha ballan leh inaanan ka noqon oo hawshaasaan u wadno aan gaarsiino heer maxay ahayd heerka loo baahan yahay aan ilaahay cabbi weydiisano waalidiinta sidii cafis u helaan waad wada ogtihiin waalidiinta qurbuur ay ku wada jiraan waxaa laga yaabaa aniga waalidii ma noola
أني والدي من نولا وحن كعطرة ولا لهي يعفي والدك يعفي والدك وحي أرتجي هدان ملسا جهايو هبصنون هل كان تجنا هايو شلا جهايو هل كان كي هدون نهر جلاي هاتف باي مدي حتى يسكو سويلو بين إله مهدي ويالي هرواداي غرغارتو إسهلاي ووهمون قبا قيمها بضن قايها بضن جودك فرب بضن لسوق لي لغو حال مرين هايو لغو قلب حار هايو لغو سادوين هايو باشا محمد غرغارتي او احوال عليهن آجا كفر حسان هايك حفرد شرف كده ايه ايه دوني قاعد تجارا وحنا كفر حسان هايمير دوني قاعد تستمع لي هي إلى شو ولا ما عاوي وإلا يا لبان عاوي إمام على المسألة قبلني من يوكي أنا فهلا يا مجا حورة كهوية يا تي بقرتو يا رمان حتى أنت وأبا نان تي معك بدها تبادك أنا أقول ما أنا معك عبوا أنا ما أنت قد يدي مركا ويبلو متي وحال سكو جاري أوكي ما دبانكو ودد جبوي ولي قد كتر سنة دد بدن أو حال إيراه سومالي ده أيانا أو ما دبانكو أدوي وقبيل أدوي إنه جيبوتي يا مركا سووي دكان مركا جبوي لقي ما دو إن أدد كلا جوا عجليو oo dadka ay hawiye ay fahamsiyaan in dadkan madhibaanka la yiraahdo inay yihiin dad maxamed gargaarta ah dad walaalahood hawiye maanta uu cafis ku dalbanayo in ameerka saba uu hawiye maxamed gargaar maxamuud gargaarta ah wariiba laana madhibaan waxa yiraahda gargaartu waxa weeyaan maxamed iyo maxamuud gargaarte qaybna waa madhibaan qaybna waa daame marka maadaama uu madhibaanku curadki yahay إن أمدها أدون كدن لاو إعلاميو هادان نهي محمود غرغارتي أو دامي غرغارتي إن أنا نكو أرالي قليلينو ولا راح يغي أنا عافيس لك طلبانينو أو وعي قليل ياسو وصعونيو أو ميل كسب أدون كنين كستو أو غرغارتي إنو ميش وچوغو ولالكي محمد غرغارتي أو مديبان لو يقانو إنو راتسدو إنو رالي قليلو ilaayo inta la isku imanayo xamar oo shir weyn insha Allah ka dhacayo oo shirka weyn wuxuu ahaa mufruud in laga sameeyo bisha 7aad insha Allah soo socota laakiin waxa la ogyahay coronavirus baad uu ku jira marka xafladada badan baa laga sameeyay Sweden ka bulmatay waxa ka bulmatay Mareykanka waxa ku xigtay Ingiriiska waxa ku xigtay Somaliland walaba xafladdu laga sameeyay imika bishan aan ku jirno oo waxa la yiraahaa bishan abril waxa balanaha in aan laga sameeyo garowi ilaayo loo socdo waxa la dhinaca kismaayo ilaayo jubaland in aan qadiyadaasi ay xafladu oo dadkaasi ay soo dhaweystaan oo meel kastaba nin maxamuud gargaarta ah uu yiraahdo ninkan maxamed gargaarta ee madhibaan waa nin walaalkay ah waa nin ila dhashay waxaa la yiraahaa waa nin tolkay aniga ah maanta laga bilowbo anaga ayaa isbahaysanayna oo waxaa la yiraahaa israadsanayna oo qaladkii aan ka garnay walaalahayga haddaan shalay aan ay dhibaato 500 sanadood ka hor odayaal waaweyn oo waxaa la yiraahaa dhintay oo qabrigoodii ilaahay adaayay maanta ku jira ay arrimaha ay dhigeen maanta annako 2020 ku jirna waxaan rabnaa inaan walaalahayagay aan la loolaalo walaalahayagay inaan isbarano walaalahayagay inaan adeerkay Aydaruus wuxuu yiri gabooyaha ayuu ka hadlay gabooyaha laga tagaya madallad baan nahay
أني يا أنت إن شاء الله كجهل شهر كجهل صاروا مركان أنا كقضية أبلوني مركو جوا رئيس هرت عدك بحد الجبوي أو مديبانو إعلامي ويرى أنو الجبوي منهن ما لهايو دت كان جرجارتي عليه شيء نواتد ولالكي أنا نن محمد جرجارتا معنا هاي نن كهوية ووالالكي إستجا سومالي يقدو هادو شلي أنا كخلافين يقدر حي وعافي سمعت يقدر البضي دين تيدي الشريعة الإسلام كأنا وأنا كل رقمه ما دام أنا ومسلم أنا هاي وحي إلى هاي وإن أنا عفيا صد حدا قف لا بد قف هدي صد حشوك أي سلاح الدوايان خلاف كده حيو لو بدو دوبة شندو مقالان حديثك يا قرآنك يا عمالك السبع والقل كرا عنتها ولا فين كرا ما دام أنا ما أنت ولا لك أنت سكون أو سندود ويقمغنا وما أنت عفسي قد البضي أنا وحنا ملايا إنا جانس عن سيو إنا نقيستو إنا نمقلو وحدونيو تاسنا وحالا سكوي مانيا إن شاء الله وبيشة تطبات مركز شروينا وكرد عيو ولسكوي ريو بقرتوية ومدى صوماليو لسكوكي نيو مركا انتا كهر حفلة ده عن دعايا حفلة ده عنو اللا صمينا يو وحا اسكاله محمود قرقارتي اي شغدي ستهي آنقو مديوان الشغم كله واي ساقا ينا لقلنا اساقا انا برقي وهربط يقلي ما تن اساقا با امدى صوماليو لن اعلامينا يا ان ان آنقو انو آنقو ان كان انو آنقا ارا لقلنا يو مركا آنقا مركا اسو قادو bisha todobaad oo isagoo tulkiisi wata isagoo ugaasidiisi wata isagoo dadkiisi aqoonyankiisi iyo waxa la yiraahaa dadkii wata marka aniga hadaba inta ka hor waxa laga rabaa shuruudi amba wixii qancin laha amba wixii aan doonay umadan in aniga ugu raali geliso oo deeqay ilaa ku salaado qof dulbanaaban aha waxay ugu qancin lahaayeen in aan soo bandhigo aan ka shaqeeyo قضية ما أنت وحي كج وحي تهي جبويها جبويه وان هاي ما نديدين ما نكبحن جبويه واحدة ترسل كرماها وحبيل الإيمان كرو الورن كرو إسكتها جماها جبويه وسيدي وأبتي أنت سوياي إن أنا أنا ولكن له شيء وهوية معنيها دماها أنا وإنا كان أبتي جواها أبن إنك سيدك أنا هاي وأنا كريا لكن وين شيران ضد جبوية أو أفر يبعتك سعدو يراهنو جبوية منهن وحوم يسكنهن لكن ما دبان ليه مكا ما لقى هيو مركا وحى وأنا أكسر مركا استبا وحى أنا بيش كسوب بحن أم بيش هدا ما أنت أنا هوية أنا وأنا راه هوية أنا يخلي ولي جبوية دي هوية شقده ده معها this not a business أنا يكو حرمت هاي anigu san anigu dadkay go qadirnay inaan kanabtiga oo ahay maqaamkan anigu u sameynayo waxa la yiraahaa sidoo anigu aan ula dhaqmay anigu xiran tahay nin hawiya aniga ay iman karmaayo iyo oran karmaayo gabooyi hasheegan gabooyi haaran waanahay gabooyi waxa la yiraahaa khalas kala go'a kala guura waa deesaga bad dad buuftu yahay ma jirteen buuftu yahay qaar kale buuftu yahay qabiila badan buuftu yahay marka anigu oran karmaayo inaan kanabtiga u tahay ka soo go maadaam aan isagu aanu ku go'ay dadkiisa abtiga oo hayay sidoo aha macnaheedu ma aha inta aanu waan iraaho anaga dadkiga waan ku go'ay taasina waxay ku xiran tahay ninka madhibaanka ku xiran tahay iyo aqoontiisa ma aha arin u taala dadka gabooyay Shall I not go to you?
mariyo tagga kuma taamine aadder mita tagba tabtiilo maylaha kalada umudaynina shalay nagu dhiciyo tabala la soo mariyo tagta kuma taamayne aadder mida teeganba dubtii loo mari lahaa talada uma daynina ma dhibaan tolmo walaal tudoogii curada bahay kaashkii wan ku saarayo taalana waan ku dhise ubadka tusma looga dhigo kakoor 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 waa laga tege ma dhibaan tolmo walaal tagoogii curada bahay kaashkii wan ku saarayo taalana waan ku dhise ubadka tusma looga dhigo Akor wa laga tegi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا عدنان اسماعيل حرسي وبيش كيجي لايك كومنت لا دو دي لا دا اسماعيل سيتا بابا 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 يا واني اسماعيل بن واش وارباك لايك سيا كومنت سيا شير لسيا سو دوادا يدا سوء مدن ماذا قرقارتي وحي تهي حقي كتمي ييهين تتكن بلايدا ماشا يا يا عيسى هرتوايو Thank you.